شرم باي كينان مقال كان انترو ملاحن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سعيد شرفت بدن. سوري هذا مركز سوري هذا مقال كله ولكن سعيد كنا اسمه نفسي. شنا كوسو برو مركز واحد اللي يكون مستي سيد مربع دولا ساعتان مقال هذا عن شنا كان سو قلنا سيد عبد الله جرينس أو شر جرينس أن أدي هذا مستين. أوكي. هستا شرم باي كينان وايو وايو. شرم باي وحن كسو جيني سبرايز سيد ونو شيء جاي. إن هستا نو سو جاي. معناه ومسو جينين أو توس وما أجين صبطة ما أصلاً شاعنين سي أوفيشالا إن هستا عصب وصو قاري دانو مركاسي أي كينان اسكالا سو شرقين بلس اي سبرايز توان سوغيني لكن يوتيوب أو بريها ناديغا سي اسكاه درت هذا نوتيفكيشن اي مئمان لكن وحان كاركي دانكي انستغرام كيسا كدب ايان غلاي مركي ايان غلاي وان كو اركينا كينان اسكولي جيران رنتي ادي ادان وغو فرحي تاس محي كريغان تاب معناها شان مبوي هور ماركو وصي سمينا ايو يادن وغو دنبين وضا شاقين تيسا اي سلاسي مراين كينان سو وضا شاقين هست مركي ايان اركي مركا وان كو رفتي aan daawaday comment ayaan ku qoray comment markii aan ku qorayna waxa waaye commentigeysada arki kartaan waxa waaye kulay ila iyo xiliga hadal joogo 3 saac ka hor waay markaan qoray waxa soo reply gareysay ila iyo 29 qofood oo u badan dhahayaan haye heesta reaction ka soo sameey waana qasab runtii yani inkastoo bariyahan direction ka oo dhanka reaction ka aan ka wareejinay laakiin heestan oo kale markay soo baxdo وحوايد وقصب عن أملاينا يا حتى هدي أنا ولقي الرياكشن زمان حتى هستن هدي سو بحلهاد إن الرياكشن كسو سمين لها أم مقال كسو سمين لها هذيك السدو ودون بها ذي وانكوهم بلينا أوكي وحن آدي سو قد ينا صور رخصة ذو هذيك هذا السدان رخصة شيء قطع يعني جا زبطة أكو معنا تلاقي السنين إن لكن سي أن هستن لكن كي أن وجويني أنا جا نروح نسمي مركزي حتى template key horay oo ma aragtay muqaalada reaction key waxaan ku sameeyay jiray waan ka duway mid u gaar ah oo aan heestan ugu talagalay ayaan u sameeyay oo ah midkan bishii todobaad dhamaadkeeda dhexdhexdeed meelaha shampoo hees soo saaray heesta sidoo kale waxaan ka sameeyay reaction in heestas waxa ku jiray ama kamid ah ereydan waa weyn furxadanta inuu heestiisa uu ku xuso kaynaan aniga sidaas aan ka dhahay balse haddana ugu dambeyn sharma boy waxa ay wada shaqayn soo sameeyeen ama heesa isla soo saareen kaynaan ma garanayo markaasi yaani in wada hadalkooda inay wada shaqeeyaan ay sii socotay inay dib ka bilaabatay laakiin in markaasi yaani heesna uu ku soo xuso haddana ugu dambeyn yaani natiijada san ay noqoto aad iyo toos wax lagu farxaa okay heestan hadda waxay ku jirtaa youtube-ka 4 saacadood ka hor dhankayga aan markaasi waxay sheegaysaa in daawashada ay gaarsiisan tahay in kor u dhaafayso 62,000 oo jeer in ka badan in la daawaday waxa la gareysay 30,000 oo aniga aan ku jiro okay waxa dislike gareysay 408 qof macnaha in 500 ka yar 408 qof meesha hadda la maraayo oo ah 30,000 oo likes oo weli baan u maleynayaa yani dhanka daawashada in oo yani wax ay ka jiraan oo gadaal ay iska soo tari doonto 408 qof oo kale ayaa waxaan ka dhigeynaa marka percentage adiga xitaa waxaan iska siinaynaa 500 waan badineynaa ba okay heesta waxa marka like gareysay 30,000 dadka oo dislike gareeyay waxa waaye 500 xitaa iska sii weli ma gaarsiisno waxay noqonayaan 2% xitaa maahan marka waa yartii inaan ugu soo biira okay waxaan rabaa sidoo kale inaan u gudbo dhanka commentiska waxaan moodaa in youtuberada dhanka commentiska intooda badan marka aan loo kala harin waxa ugu horeeyo Yasin Haliyey waxa ku xigo aniga waxa ku xigto Umma Xisaab waxa ku xigo Qays Qaysar een waxa ku xigo een wanaaga qoyska Cabdifataax Boodari waqal studio xitaa ayaa ma aragtay soo commenti gareeyay een ayaa kale oo hadda aan arkay isheedu ay qabata saaxiibkii Shuaib Aidbag okay ya kale yaani waa la socdaa wali een qurux ku dhig leh haye ee weli dadaa dhiman Swahili Nation okay oo asna ah yar oo Kenyatian u maleynaya heesa Somali reaction as waxa sameynaya arkay lama dhowa yani Hanad Umar weli waan socnaa weli
ويس بي ayaa xitaa sidoo kale ka soo comment gareeyay. Dadka comment gareeyay aad u badan yihiin axmi FJ, marka waxa way kulay dadka qaar oo badan way soo socdaan weli maysan arkin mise waxa mo noqonaa umleena. Marka runtii yaas cajiib waa raaliyaad, marka way idin ku daahay ilaa intaas waxa way falaqayd kale aad intaas waxaan u leeyahay, yani waxaan rabaa dhinacyada kale inaad taabto maadaama dadka heesta reactionka ka sameeyay ay badan yihiin. Marka hadda heestan isla galeyna. Okay, Techno Series film alla haye Africa ay wala logo Adam on the beat ay DJ Adam wa musica madalo dib uma laabto danteeda kama daaho indhahaada ma saaro ajeeb baye faaku samare illo hada iyo nalso illo waqtu li wadaysa willo adiga san kaswa billo anigo ku dhahay walaalo wadiga xurriyad ku nolo wow faaku samare illo hada iyo nalso billo waqtu li wadaysa willo adiga san kaswa billo anigo ku dhahay walaalo wadiga xurriyad ku nolo aye why you why you toba ogayo watimo why gaqaro adu why you why you toba ogayo watimo why gaqaro adu way way kan wax oga murtimo waye ka qaado waano mhm why why you very smart ki waana oh yeah mhm never listen to them I just envision to them treat them like prison food I'm running on my missions to them they thought I had a limit but then I went and did it and now they won't admit it legends always take a minute. Okay, marka laga soo tago in qof walba uu fahmi karo yani wada shaqeynta inay tahay mid kala fog oo yani labada dhinac in hadii ay u tahay hadii ay muuqaal tahay markaasi la isaga keenay, haddana waxa waaye sida la isugu maadgareeyay ee cajiib ah muqaal ahaan marka loo aaday isugu maadgareysan tahay. Taasi kulleyd waxa ka dhigaysa wixii in laga soo shaqeeyay oo laga soo baarandegay oo yani wax walba sida la iskula ekeysiin lahaa waxyaabaha meelaha oo waliba aad kala isaga ekeysiyay iyo sida isugu imaanayso yani dibaan uga hadlayaa yani gabagabada muqaalka. Laakiin hadda markay noqoto xitaa erey ahaan waxay imaanaysaa isku meeshi oo kale sabto heesta muhiimadeeda iyo duruucdeedu waxa waaye dhiirigelin. Markuu Sharmboy ka sheekeynayo ama erayadiisu ay yihiin yani inuu toos u la hadlayo qofka uu leeyahay sidaana sameeyay sidaan yeel sidaan yeel sidaan yeel yani markuu leeyahay keenana markaasi dhanka kale ahaan oo maareeyay uu nooga sheegayaasna yani waa qof asna ka sheekeynaya markaasi yani qof hor markiisa laga hortaagnaa oo kale ama dadku ay wax kale u sheegayeen oo yani waxa ma sameeyin kartid oo kale la lahab. Raydu isaga dhahayna waxaan ka mid ah markaa geysanin laakiin yani horumarka aniga aan sameyn lahaa ama wixii aniga aan sameyn lahaa si caadi aan u tusay macnaha yani sida maxabiis oo kalaan u quudinayay yani inaan xad leeyahay u maleynayn macnaha aan meel ku ekahayo sidaan u socdo yani meeshaas markaan gaaro aan soo laabanayo laakiin yani waan sii socday oo waana tusay macnaha labada dhinac sida heesta booda tahay guud ahaan waxa waa erey qiiro leh. كان واحد اوغا مرتي ما وايه كا قادوانو هكو فين حبت هذا نعب حطو سن هبت سن بد هذا العين هبقو سن هبقو سن روح هذا العين همي سن كفري سن كحمي سن يونا كو سحرين ادقي سن حوري سن حلقب سن او سيحان يونا كل وهذا العادية oo toos ah macnaha de markii muusig xitaa dhinac marka la iska dhigo qof microphone markuu soo qaato caadi soo ku soo hortaagay oo kula hadlay xitaa toos ku galayo en xilliyada ugu dambeeyay heesaha yani ama kuwa oo de sidan oo kala oo maareeyay muusigooda uu kacsan yahay ama heesaha caadiga ah xitaa marka loo heesaha bariyahan dambe ama xilliyadan dambe waxay u bateen hadda ka horna waan dhahayno maleenaya heesaha yani oo nacab iyo cadow aan leeyahay taasna badashada ay badatay oo kale
kuma dhibsanine ani laakiin sida oo waxaan u dhibsaday macnaha oo qiiro la'aanta oo loo soo bandhigay laakiin marka oo yaani hadda heestan oo kale marka aad fiirido labada dhinacba mid ahaan haday noqoto ama energy aan haday noqoto say macnaha ku dhaxgelaysa xitaa wixii marka oo laga sheekeynayo oo meesh ka socday caadi aad u fahmaysaa laakiin yaani tan beddelkeeda oo kale yaani hadii ay ku galaan ama ku galo qof oo isagoo qoslayda wixii rabo inuu ku soo gudbiyo yaani waxaas leedahay waxaan day qofkan wuxuu ugu talagalay heesaas inay TikTok ka shidmayaan oo arkay yaani qaabkaas uu soo qaaday as leedahay laakiin sidaan oo kale markii aad toos aad u dareemaysid wax lagu sheegayo adiga meeshi aad ka dhibsan leedahay waxay noqonaysaa wax oo maaragtay ku sii kicinaya ama ku sii dhiirgelinaya ما لقى مرقاتية تاشرمة إن هذا دالين أهر أسعتي إذا قميس ولي جنديدة صمالي ما تمشيدة شهيدة أور نرنيا للمال الليدة مطيا قاية تهريبة مكافئة نفط مئيبة كلي وقف صمالي أو قيحان أو عضو وحبكو لحجرين وقفل بفهمي كرواي marka ereyadan oo kale hadda marka aad u fiirsato yaani sidee ku soo gaarayaan iyo sidee isugu aadsan yihiin iyo inta yar ee sakamadan hadda ereyadan ee socdaan inta lagu koobay oo kaliya dhalinyarada ku saabsan markaas waxay noqonaysaa wax aan la xisaabi karin amazing dhan waxa laga hadlayaa yaani isqarxintii dhan tahriibkii dhan yaani baagamoondnimadii oo maaragtay dhalinyaradu aysan waxba haysanin sidoo kale dhan waxa laga hadlayaa dhalinyarada maalaliida oo kale marka la leeyahay yaani waa talada dalka oo kale dhalinyarada sidee ka yihiin ereydan had intay socdeen kulligood inkastoo ay xaqiiqiyiin haddana ereyga aad ii taabtay waxa waaye nolosheena ma nasiiba waaye wallaahi nolosheena ma nasiiba ereygaas waxa uu ka dhigan yahay sababtoo ah dee marka aad maqashid meeshaas waxaas ka dhaceen intaasoo soomaali dhalinyaraa ku dhimatay meeshaas ay wax ka dhaceen intaasoo soomaaliya dhalinyaraa ku dhimatay yacni gabdho iyo wiilba la isku daro yacni meeshaas ay wax ka noqdeen intaasoo qof soomaaliya ku dhimatay markii aad maqasho yacni noloshaan deetii qiimaha lahaydba ma ahan miyaad isleedahay micnaha nolosheen ma nasiiba meeshaas haddii aan gudbana waa kasa haddii aan maaragtay teeda ay kusoo gashan waa tasaayo lagu wada socdo waay runtii aad iyo aad waxaana lagu soo gabagabeeyey marka hadda dabiibo ciiri diida hooyo ilanteedana biiya ay hees muusigeed oo sidaan u kacsan yahay aad ku qiiraynays weligees ma dhihin weligees muusigeed oo sidaan yahay macnaha qiiro ka keenays weligees ma dhihin especially weliba sakimadan ugu dambeeyo waxaad arit gareey maanaha bumba well done waxaa edit gareeyey Zack Rowlis waxaa duubay Elia loo yaqaano Tarsi okay sorry haddii magacaasi qalad aan u dhahnay sida horta wada shaqeyntoodu ay ku bilaabatay iyo sida maaragtay markaasi ay ku imaatay horta ayaga marka guud ahaan nooga soo sheekeyn doono kulay labadooda dhankay ka timaadaba laakiin waxa dareemaysaa macnaha labadooda chemistry isku soo jiiday inuu meesh ku jiro sababtan saas u leeyahay waxaan waaye number 1 horta intaasoo maaragtay de fanaaniin oo Soomaaliyeeda maaragtay de soo baxay heesayay waxaan u maleynayaa ma hubo laakiin Sharma Boy inuu yahay fanaankii ugu horeeyay oo Kenan la soo sameeyo wada shaqeyn Kenan horta xilliyadii ugu dambeysay marka la yiraahdo dhanka muusiga waxa mooda inuu xoogaa uu ka soo dagay laakiin de hadda hawl kale oo maaragtay de aydan cajiib ah uu sii wadaa oo ah dhanka inuu maaragtay markaasii oo yaani filmaan oo director ka noqdo filmaan oo soo saar kale weena soo bixi doonaan taas yaani hall kale oo isagu socoto waay marka de taas marka laga tagana Shambo iyo Kenan yaani waxa jira waxyaabo ay iska maaj gareynayaan ama yaani oo la isugu soo qabanaayo oo ay ka mid tahay marka koobaad yaani abwaanimada ama qoraanimada oo yaani qofka in isaga ay ka iimaanayaan ama qofka heesaha qoraa inuu yahay haday noqoto yaani sidoo kale dhanka laxanka heesahooda ama yaani dhanka ugu badan yihiin ama ay ku qotamaan
oo ah yani dhanka dhirgelinta ama yani wadaniyada oo kale ah marka yani kulay wax isku keenay meesha aan ku jiro sidoo kale marka waxaan rajaynayaa wada shaqeyntan ka sii balaaran inay tan bilaaw noqoto wada shaqeyntan ka sii balaaran ay timaado waliba labadooda oo maaragtay de oo toos yani iskula joogo insha Allah fariin loo baahnaa waa dad badan maaragtay aad iyo aad u jecelaysan doonaan marka laga soo tago yani heestan kulay amaan uma baahno waa sida ay tahay waa hees aad iyo aad loo majgareeyay erayaha haday noqoto hadii ay noqoto goobta hadii ay noqoto muuqashada hadii ay noqoto in energyga haday noqoto inaba aan caadi ahayn waa waan baleynaynaa waan u mahadcelinaynaa anaga dhalinyar ahaan in legend Kenan iyo sidoo kale Sharma Boy iyo qof waliba oo maartay markaasii ka qayb qaatay heestan inay soo baxdo dhamaantiin waa maasadeen inta muuqaalkan aad daawateen insha Allah inta muuqaalkan kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa nabadaada.